da ode runtii weli waxaan ku jiraa jawigii socodka iyo daawashada deegaanka oo runtii ah mid aan laga xiiseynin. Inkastoo hadda aan ku jirno bilihii ugu dambeeyey runtii kulaylaha oo aanu geli doono bishan soo socota ee Oktoobar wixii ka dambeeya, in geedahan quruxda badan iyo dhulkan cagaaran ku yimaado isbeddel, runtii isbeddelkaasna runtii ay tahay mid ay wadato cimilada oo la geli doono waqtigii qaboobaha. Jawigaas isaga ahna kolley wuxuu wataa baashaalkiisa iyo raaxadiisa. Runtii waana jawi muxuu ahaay, dadka qaarkood ay si fiican ugu raaxaysanayaan. Haddii aan sii socdo oo aan halkanba ka sii wato socodkii, runtii sidaan hore u sheegayba maaha halkan meel laga caajisayo daawashadeeda iyo socodkeedaba. Runtiina waxay aniga ii tahay mid aan aad iyo aad u raaxaysanayo oo aan jeclahay mar kastaba jawigan iyo socodkan inaan qaato. Ma laga yaabaa inaadan sidayda u jeclayn ama aadan u arag inay tahay wax lagu raaxaysto, laakiin dadkaas oo dhanba waa ay la wadaagaan sida quruxda badan isaga lugaynaya ee ku baashaalaya dhulkan quruxda badan leh ee runtii ku gelinaya jawi ka beddelan jawiyada caadiga ah. Runtiina jawigan aniga kolley waa jaw aan ku haysto dhulkan inaan isaga lugeeyo oo aan iska daawado deegaanka iyo waxa ku hareeraysa. Runtii halkan weli waa ka dhow yihiin baabuurtii qaar iyo wadooyinkiiba, laakiin qofka aniga oo kale ah wuxuu iska jecel yahay. Runtii haddii la weydiin lahaa halkan ku noolaan lahayd, waxaan is dhihi lahaa halkan biyaha dhexdooda oo kale ah guriba ka dhiso, halkan geedaha iyo baal iyo muxuu ahaayey guriba ka dhiso, tartiibna muxuu ahaayey isaga baashaal yaa. Waxaan fiirsanayay meel dhowd meel ku taala wadanka Ghana oo nin uu ka samaystay biyaha dhexdooda guri yar oo qurux badan oo uu ku baashaalo oo uu degan yahay oo
هذا ما ليش يسيد بقرق اللي سلسلة اللي اسمه دون يار يا داو إيه لا داو jawigana ku haystaa daawade waan ku baashaalayaa aniga iyo horta af soomaali maxaa lagu dhahaa alaabtan annaga waxaan dhihi jiran umaleyna bolo bolo ya yaa xamarkeeni bolo bolo ya ma aqaani runtii cajiib cajiib runtii oon isaga baashaalo galbaha qaar maalin kasta ma heli karaba inaan waqti ku qaata halkan ya maalin kasta ma heli karo waqti inaan ku qaato halkan oon ku socdo laakiin runtii kama xiiso waxaanan mararka qaarkood tagaa meelo ka baxsan hadda halkan oo aada iyo aada una dhir badan una biyo badan oo aad kana shimbiro badan oo aad maqlayso dhawaqa shimbiraha ma aqaan waxaan ku jeclahay dhulkan sidaan oo kale ah waanan jeclahay in aan waddankeena Soomaaliya aan intaan tago meel sidan oo kale ah u biyo yaalaan oo biyo jiifaan aan dhinac ka dego inkastoo dhulkeeni diba la heli karo meelaha qaar koonfurta Soomaaliya ay ahayd dhulka aada iyo aada u kaneeca badan haddana bini aadamku waa uu dadaali karaa waana uu samayn karaa wax ka bedelan ama hab ka bedelan sida uu hadda u nool yahay runtii jawigu waa jawigaas yaa meesha ku dhahaysa ha iga tegin ha iga tegin igu soo laabo adigoo aan waxba sameynaynin runtii haddii aad iska joogto oo aad iska taagnaato ama aad iska socsocotoba waxaad qaadanaysaa xaalad ka bedelan iyo jawi ka bedelan jawigii hore ee aad ku jirtay bal waa soconaynaa waxaan tegaynaa bal meelo kale oo sidan oo kale ah intaan ku socdo jawigan socodka ah daawado mar kale haddana waxaan helay halkan oo ah meel aada iyo aada iyaduna oo ah meel aada u dhir fiican oo lagu yara dhex lugeyn karo intii aan socday dhulkan waxaan la kulmay nin oday ah oo ku baashaalaya dhulkan sida aragtaan waagii hore annaga waxaan dhihi jirnay xayaal xamarkeeni odayga jinnoolaha ah laakiin halkan odaygu maskaxda ku dejinayaa wuxuuna kaga nasanayaa runtii jawigii runtii jawigii wuxuu kaga nasanayaa kama dheera halkii aan haddaba ku lugeynayo aniga unbaa jeeradan soo galay ya aniga unbaa jeeradan soo galay adigu sidaas ugu baashaalayaa inkastoo ciyaalkeena xamar haddii la weydiin lahaa dheelaa odayga jinniga qabo odaygii jinniga qabo ya laakiin anigoo kale hadda uma arko inuu yahay oday jinni qaba ya oday raaxaysanayaan ujeedaa halkii waa soo dhaafay odaygii aan ku tilmaamay haddii uu xamar joogi lahaa in la dhihi lahaa jinniyuu qabaa laakiin weli waxaan ku jiraa jawigeyga inkastoo aan usoo yaro dhowaaday dhankii wadooyinka iyo baabuurta laakiin
weli waxaan ku jiraa qayb ka mid ah socodkii iyo hawo qaadashadii iyo daawashadii Niger-ka ama dhulka iyo deegaanka. Runtii dadku sidaas ayay u lugaynayaan, qof walibana wuxuu dareemayaa inuu ku jiro jawi raaxa ah, indhahana uu ku daawanayo dhir dabiici ah. Dadkaas oo dhalinyaro iyaguna waxay isugu yimaadeen in ay halkan ku baashaalaan oo ay hawo ku qaataan. Miiskan yarka halkan ayaa lagu sameeyey, waxaana loo sameeyey dabcan sidan uu egyahay. Waxaa loo sameeyey u maleynayaa dadku ay fariistaan waxna ku cunaan, laakiin aniga waxna ku cuni maayo. Hadda waxna ku cabi maayo, waxaan isleeyahay ku daawo deegaanka iyo jawigan runtii, lana wadaag dadka kale. Runtii jawigu waa wanaagsan yahay. Waxaan isku dayayaa inaan sida dhinaca quruxda badan ilaa hadda ma aqaano. Halkan waxaa u dhowdahay magaalada aan deganahay, National Library-ga. Runtii waana baarka caalami ah oo dad badan ay yaqaanaan, gaar ahaan dadka degan magaaladan. Runtii cabaarna waa socday runtii. Marka halkan ayaan rabaa inaan ku soo afjaro sida caalkiira kulugaynta baarka. Waa mahadsantihiin.